qabna sugaan wuxuu ka qayb galay barnaamijkii ilaa saacad buug feer isaga iyo DJ Subeer iyo English iyo Laab Saalax iyo fanaan badan aan kaas ka qayb galay habeenkii halkan ay farxiyay ka bidhishay ku dhignay si qabna sugaan wuxuu joogay oo habeenka ku sugnaa garowe ayuu joogay marka baasaboorkii uu haystay Soomaaliga iyo halka ka yacni visa lagu tagaa in koodar oo dharayna in visa lagu tago Kenya assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kala soo magtay dhinaca aleek joogta markii youtube channel markii goor soo booqtay youtube channel aad ay tahay subscribe garee la gala share galowada asxaabtaada aad iyo aad baad maasiib markii dhinaca aleek joogta hadlay karaan markina ato maanta mowduuc soo yeeyay barnaamijka falanqayd qonkii fagaaray maanta maanta aan ka hadlayna isku dhaca baryaha la waday social media labada fanaan ee qaaliga ruuxanta anigu aan taageerado maana in ka badan oo idinkii ka midna taageertaan waa qabna sugaan iyo farxiye ka bayare een waayay isku dhacood bari hadba social aad loo way isku dhaceen yani way qabsadeen yani waxa dhaxay Heesta Cabdiraxmaan oday baa dib u qaaday in waxyaabo saasa ayaa harta social media dhex socday marka waxaan doonaa arrika in warka cad baan ka qaadno si xuj jiraan iyo si xuj dhaceen baan ka qaadno een waxaan ka bilaabnaa step step ugu soconaa waxaan ugu horeysiinaynaa heesta ay soo qaadeen een Cabdiraxmaan oday iyo farxiye ka bayare cidii sameysay cidii markii loo dhiibi rabay iyo si sababto ahayd harta intaas oo faahfaahin intii aan gelin screenshot halkeed ka muuqanay heesta xasmiye Cabdiraxmaan oday muusiga xatuu maftuux aad een laxanku waxaan maleeynaa inuu isla oday yahay baan maleeynaa mahbo ee waxaan ka muuqanaya een markaas heesta markii ugu horeysay la soo boosti gariyay waxaad markaas farxiye ka bayare magaalada Hargeysa u timid marka Cabdiraxmaan oday baa heesta sameeyay heesta awalan meel aan kaga xusnayn in wada qaadaya fanaanka qabri sugaan iyo fanaad farxiye ka bayare marba waxa ku xusnayd in wada qaadayaan Cabdiraxmaan oday iyo farxiye ka bayare oo markii stage-ka iyo labadooda ku wada qaadana habeenka yani showgeedu dhacay ha khamiista hore soo dhaafnay een marka taa laga soo gudbo weynoogii qabri sugaan wuxuu kamid ahaa dadka soo dhaweeyay airport ku soo dhaweeyay fanaad waxa ka bayare hadaba dad badan wax isweydiinayeen maxaa ku dhacay xagu qabtay muxuu sheegay soo qayb gali waayay marka waxaan maayay dadka intooda badan horta in badan marka arkay dad ka hadlayaan su'aalka community-dooda inta badan dadka warhayay halku sugnay halku joogay u badnaayeen oo dad inta badan la socday social media-nta wala la socdaa qabri sugaan wuxuu ka qayb galay barnaamijkii ilaa saacad buug feer isaga iyo DJ Subeer iyo English iyo Laab Saalax iyo fanaan badan aan kaas ka qayb galay marka ay ka qayb galeen een waxa lagu casuumay barnaamijkaas maanta 13aad 20aad ku furmay maanta 13aadna een waxay kooda caawinay meel kamid barxadda magaalada Saanood oo bixinayo far badan oo DJ Subeer kamid yahay oo English kamid tahay oo kamid yahay Axmed Budal kamid yahay gudahan dadkii yani artistka ay ka qayb galay barnaamijkaas halaas soo bixinay oo halka joogay markaas isla markay halka joogeen habeenkii 14aadna waxa dhacay shugo farxiye ka bayre oo muu ka soo gaarin laakiin DJ Subeer sigisiisa lagu baahnaa marka DJ Subeer ba soo baxay subaxnimadii isla habeenimada 7aad habeenimo anaga shaqsiyeed oo joognaa weydiyaanagu markaas uu ka soo gaaray wuxuu soo galay stage fiilmo soo galay shugana 12 kala bilaabay isaguna markaa stage markii soo galay 12 ka barnaamijkii programkii la bilaabay programkii saas markii lagu galay qabna sugaan markii soo gaarin hadaba qabna sugaan muu soo noqonin ee wuxuu sii kacay garow uu tagay ee garowna sababta uu tagay waxaad wuxuu shub ku dhiganaya sanadka cusub magaalada Nairobi ee dalka Kenya halka waa lagu soo dhaweeyay inaad aragtay in kala mooyo fanaanin badan baa ka hortimo kamid yahay ninka jilaga caanka ah Big Bro kamid iyo dad kale fara badan inkastoo aad loo sii shaacinin in habeenkii halkan ay farxiyay ka bidhishay ku dhignay si qabna sugaan wuxuu joogay oo habeenka ku sugnaa garowe ayuu joogay marka baasaboorkii uu haystay Soomaaliga iyo halka ka yacni visa lagu tagaa in koodar oo dharayna in visa lagu tago Kenya marka visa waa laga qaadanay sabab sida u tago u fankiisa iyo shugiisa ugu qabsado magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay arigu saas uu wax isku dhacayna meesha mu jirin wax yacni isku dhaca meesha ka dhacayna mu jirin fanaanku habeenimadii marad baan ku cunay habeenimadii bartan uu shigu ka dhacay waxa uu joogay garowe oo halkaas ayuu ka duulayay oo ka tagay Nairobi shiguna wuxuu ku leeyahay sanadka cusub ee 2020ka ee waxa uu ka wiiga iyo ayaamaha inaga xigaan magaalada Nairobi ku qabsanaya arigu sidaas ayuu ahaa hadaba heesan maxaa ka jira heesan saad ku soo faahfaahay arigu waxa weeyeen inaan gabi ahaanba heesan aan kor wada qaadin oo ay sameeyay oo dana ugu talagalay wada in wada qaadan oo aan gabi ahaanba heesaas aan wax arna iyo wax runa aan ka jirin iyo wada qaadin heesta dib loo baajiyay ta qofka saaran dambi leeyahay marka kale wax isweydiinaysa qabar sugaan muxuu isigu waay markani fanaad qabsan si shuuga dadka soo dhaweeyay taageer iyo kamid kaabu kamid ahaa dadka maanta magaalada Hargeysa ugu caanu kamid yahay sababta uu u tagay maxay tahay oo ayaan dib ugu dhigan waayay waxaas ku beegmay laascaanad buug feerkii
iyasocdaalkiisii kabacdi maraw wuxuu sii maadaama uu adlaascana joogta dib haw noqonin waxba dib haw noqonin halgisaa ku noqonin halka kasii soco garowa sii tig markaa hawshaad halka kasii bisho inta badan xumaanta dadka inuu usoo gudbeynaa ma wanaagsan waxyaaba runtii u jiraan baaris badan inay sameynaa wanaagsan arrigu waa sidaas waxaan u malaynayaa inaad ka jahli saaray uun weliba si wanaagsan sida ka jahli saaray arrigu siduu ahaa sababta uu shaqo uga soo qayb gali waayey sababta farxiya kabiir uu mafsaxiyadeedii mu waayey iyo sababta uga maqnaa intaba inaad u xumaynayaa inaad ka jahli saaray oo aragteen oo intaas cadaynta ka badan aydan inaan baahnaan baan malaynayaa insha Allah abdullahi kariim waxyaabaha xaqiiqada ku saabsan inta badan day bulshada maadaayo dadku xusuu gudbinayaan inaa daawanayaan inagu xiriin wax ka badan 100,000 kun qof inagu xiriin yaa 17,000 kun qof 20,000 kun qof inta doon waxa qof inta doona ku xirnaado wax wanaagsan qof kasto kamida aynaad qalacso sidii wanaagsan ku qalacso markaas dadka intii ka horeysay way ogaayeen komitada ku soo qoran ana cadeymo kale yacni hadii bayaamiyadii sheegay markaa ku soo faraystay aad iyo aad baad u mahadsantahay milkii soo dinaa dacalig joogta xalada YouTube markii hore soo booqata haday tahay subscribe to like to share to commentiga asxaabtaada gaarsii inaan waxaan leeyahay markaas barbaqanta way ka reebantay please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare